السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هلكن وامينيمو او اد كلا سوتان وررك عالم كي سوماليدا وحانا هلكن ايدين كوسو غدبينا وررك لا خيره حالدها ودن كيثوبيا قودبدان كوسو قادان دونا وحا كمي نوقون دونا دغالدي كسوديي ديغانكا غوبلكا سيتي اي دوله ديغانكا سوماليدا او اسكو هيين سوماليدا يا عنفرتا او حبت جوجين لكلا دحدغيو dhinacyadana si degdeg ah loogu yeeray in ay dagaalka u joojiyo. Waxaa kale oo aan soo qaadan doonaa ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo sheegay inay horumar ballaaran Ethiopia gaarsiyeen intii ay talada hayeen, taasina ay muujinayso inay waxyaabo badan oo kale oo kartideeda leeyihiin inay qaabtaan. Waxaa kale oo aan halkan idinku soo gudbin doonaa qoomiyadda oromada oo cabashooyinka wada ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali taasi oo ay sheegeen wiilkoodu inuuna haba yaraatee wax wanaaga u falin marka la fiiriyo xaaladaha ay xilligan ku sugan yihiin. Kuwaas iyo kuwo kale ayaan halkan ku soo qaadan doonaa ee ku soo dhawaada daqiiqadaha soo socda. Haddii uu guul la saamaxay meel walba aad joogtaan, waa idinka mahadcelinaynaa ka qayb qaadashadiina iyo la socoshadiina barnaamijyadan halkan soo gelina. Waadna ku mahadsantii. aan ku bilownay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa waxa uu sheegay in muddadii ay joogeen xukunka waddanka Ethiopia ay horumar ballaaran gaarsiyeen qaybaha kala duwan ee waddanka Ethiopia. Waxa uu sheegay in dadaalladii ay bixiyeen iyo weliba arrimaha ilaa iyo hadda qabsoomay ay muujinayaan kartidooda iyo inay waxyaabo badan oo hadda halka ay wax joogaan ka sii badan ay qaban karaan. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa waxa uu sheegay in markii ay yimaadeen ballanqaadyadii ay shacabka u sameeyeen ahayd in dhinaca xurriyatul qowlka iyo sidoo kale nolosha wax badan laga bedelo xaaladda guud ee waddanka Ethiopiana noqoto mid furfuran, taasina hadda lagu guuleystay oo ay hirgashay sida uu isagu hadalka u dhigay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia waxa uu ugu yeeray dadweynaha waddankaasi oo ilaa iyo 110 milyan lagu sheego in ay ka shaqeeyaan danta guud ee Ethiopia, lagana gudbo danaha gaarka ah si xal waara loogu helo xaaladda guud ee waddanka Ethiopia. Horumaradaasi uu ra'iisul wasaaruhu kor ku soo xusayna ay u hirgelaan kuwa kaleeto ee soo socdana loo dhaqangeliyo, waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia tan iyo intuu Ethiopia yimid waxaa dhacay isbedello waaweyn, iyada oo bilihii hore ama sannadihii hore si weyn loo soo dhaweeyey, laakiin markii dambe dad badan oo arrimaha siyaasadda indhindhiya ay sheegayaan in ra'iisul wasaaruhu uu ku fashilmay arrimahaasi kadib markii dagaalo kala duwan ay ka dhaceen waddanka Ethiopia, kuwaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah ururo ka soo horjeeda. Dagaalka ugu weynna waxa uu ka dhexeeyaa dowladda iyo maamulkii TPLF ama Tigrayga oo la dayriyay, dowladduna ay sheegtay in aysan u aqoonsanayn maamul, bale mas-uuliyiintoodii ay argagixisada ama liiska argagixisada baarlamaanka waddanka Ethiopia ku dareen. Dagaalada culus ee waqooyiga waddankaasi ka socda oo marba marka ka dambeeya kasii daraya, dhinacyaduna maalinba maalinta ka dambeysa guulo kala sheeganaya, ayaa waxay noqdeen mid xaaladda guud ee waddanka Ethiopia hubanti la'aan ka dhiga dad badanina ay ka walaacsan yihiin sida ay xaaladdu noqon doonto. Waxaana isa soo taraya baaqyada la xiriira arrimahaasi si xal waara loogu helo. Dowladda federaalka ee waddanka Ethiopia dhinaca kaleeto waxay sheegtay in dagaalada quumiyadaha Soomaalida iyo canfarta ka dhexeeya ee waqooyiga waddanka aan idhaahdee ka socda gobolka City in aysan ahayn wax loo dulqaadan kara haba yaraatee. Waxay dowladdu sheegtay in loo baahan yahay in si degdeg ah xabadda loo joojiyo, in wadahadal laga yeesho arrimahan oo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanada Cadhiito, Candhuufo iyo weliba kuwo kaleeto oo deegaanka Garba Ciisana uu ka mid yahay ayaa waxay ahaayeen kuwo dagaalo aad u qaraare ay ka dhaceen. Dhinacyadana waxaa isaga dhintay boqolaal qof, inkasta oo aysan jirin cid si rasmi ah u xaqiijin karta oo madax bannaan guulo ayay dhinacyadu kala sheeganayaan. Waxauna midba midka kaleeta ka sheeganayaa dhul inuu ka qabsaday, dad badanna uu ka laayay. Barakac fara badan ayaa jira oo u badan dhinaca deegaanka Soomaalida.
waana mid ah ay dadka deegaanka Soomaalida waliba kuwa siyaasadda maamulka deegaanka dhaliilay leeyihiin maamulku waa uu ka gaabiyay sida ay wax u socdaan halka dawladda deegaanka Soomaalida maamulka ayaa uu sheegay in arrimahaasi la soo gabagabeyn doono maalmaha soo socda baaqa dawladda federaalka ee Itoobiya ayaa waxa uu ku suuadaya iyadoo maanta wax dagaal ah uusan dhicin haba yaraatee sida ay wararku sheegayaan goobaha dagaaladu ay maalmihii la soo dhaafay ka dhacayeen ay xaaladoodu degan tahay inkastoo sida ay sheegayaan wararka qaarkood diyaar garow aad u ballaaran halkaasii uu ka muuqdo kaasi oo dhinacyadu ay ugu diyaar garoobayaan dagaal kale oo laga cabsi qabo inay halkaasii ka qarxaan maamulka deegaanka canfarta ayaa kadib markii ay soo gaareen dharbaaxooyin waaweyn sida ay wararku sheegayaan waxa ay la hadleen dhinacaas iyo dawladda federaalka oo ay ku sheegeen maamulka deegaanka Soomaalidu in isaga oo kaashanaya Al-Shabaab ciidamo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Djibouti-ba ay halkaasi ka soo weerareen dhibaatooyin kala duwan looga geystay deegaanadooda iyo dadkooda shacabka waa sida isaga iyagu hadalka u dhigayaan dawladda federaalka laakiin arrimahaasi way ka warqabtaa xaaladu sida ay tahayna waa mid ay ogtahay waxa kale oo dawladda federaalka sheegtay in miiska wada hadalka la isugu yimaado taasi oo dad badani ay dhaliilayaan maadaama dagaalo horay u dhacay kadib miiska wada hadalku la isugu yimid oo saddex geesood ahaa ilaa iyo hadda qodobadii maalinkaasi lagu heshiiyey wasaaradda nabadda ee waddanka Itoobiya ay hormuudka ka ahayd aan haba yaraatee wax xal ah loo haynin dhibaatooyinka halkaasi ka soo noqnoqday waxaa inta badan lagu eedeeyaa oo maamulka deegaanka Soomaalidu ku eedeynayaa in kan canfarta uu yahay mid ka dhibka u weyn wada waxa uuna kaashanayaa ciidamada Maleeshiyada iyo kuwa gaarka sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa maamulka Soomaalida in dagaalkaasi toos u gelinin iyaga laftoodu marka la fiiriyo ciidamo adag oo xoog badan oo ka adkaan lahaa maamulka deegaanka canfarta oo tira ahaan iyo tay ahaan midna aan deegaanka Soomaalida iskaga celiyeen markii dhinaca ciidanka la fiiriyo haddana maamulka ayaa lagu dhaliilayaa in uusan sidii ugu habboonayd ee wanaagsanayd uusan dagaalka u galin waana mid keentay in ay dad badani isweydiiyaan daacadnimada uu maamulku dhinaca dagaalka ka yahay laakiin maamulku sida ay sheegeen xubno kala duwani dagaalkan waxay sheegeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uguna habboon loo soo afmeeri doono marka laga tago eedeymahaasi waxaa jiray maalmihii la soo dhaafayba in dagaalo kala duwani ay ka socdeen goobahaasi dhinaca deegaanka Soomaaliduna sida ay wararku sheegayaan ay guuluhu u badnaayeen inkasta oo meelaha qaarkood la sheegayo in waxyeelo ay soo gaartay ciidanka deegaanka Soomaalida iyaga laftooda ugu dambeyntiina maamulka oromo aan idhaahdee qoomiyadda oromada qaar ka mid ah dadka ka soo horjeeda siyaasadda ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali uusan sidii ay iyagu rabeen uga shaqeynin xaaladda guud ee deegaanadaas waxayna sheegayaan in ay taasi tahay mid aan loo dulqaadan karin marka la fiiriyo guud ahaan xaaladda deegaanada oromadu ay wajahayaan deegaanka oromadu waxay u kala qaybsan yihiin saddex qaybood qayb siyaasad ahaan ra-iisul wasaaraha ka soo horjeedo siyaasadda ku naqdinaysa oo xitaa mas-uuliyiintoodii la xirxiray iyo qayb laba dagaalamaysa oo ururada ka soo horjeeda dawladda federaalka ka mid ah waliba qaarkood sheegeen inay deegaanada Tigreega iyo ciidamada TDF la baxay ee maamulka TPLF ama xoogaga TPLF ay gacan saar la yeelanayaan iyo sidoo kale to qayb taageersan ra-iisul wasaaraha waxayna sheegayaan in Itoobiya hadii wiilkoodu siday rabeen ugu caana liso aysan cidna uga awood badanayn marka la fiiriyo tayada ay ku leeyihiin oo dhinaca dhulka iyo khayraadka iyo tayada tiradooda oo badan intaba waxay sheegeen in hadii si cadaalada wax loogu qaybiyo ay iyagu yihiin kuwa u mudan wiilkooda ayayna eersanayaan inta u badan oo ay leeyihiin sidii aan rabnay ma uusan ra-iisul wasaare Abiy Axmed noogu shaqeynin tan iyo kulantii dambe waa baahda midnimo idinle sidaas iyo nabadgelyo.